بسم الله الرحمن الرحيم. كل انت وناكسنا خير شرفت اي قلا صوتا بوقي سيد عبد الرحمن. ان ما انت ان شاء الله خير وحن رواينا ان مارك تهدو له هذا كهر الله. ان كدي مركي عن غري بوقي قال لي هذا في صومالي القران كوجرا ايام معناها ضد بدن يسوي دي يعني هدو جرا بل وحن كا غانو تاريخ ذا مارك تي ان قدهن لغة عربي قال لي هذا مركا ان شاء الله تعالى بالمعلومات كان سوري يوم ماركتي انت الله سبحانه وتعالى يكبر اي ايام رباينا ما انت عيد لنا وذاقو فريد سادوكتنا خياري لغتنا عربي اللي له هو اللغة وماركتي كتاب كان قران كان الله سبحانه وتعالى انه كسو دجي وكسو دجي رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم الله قرآن كان بضم بوجه الله إن كتاب القرآن كان لجزء تجي لغة عربية لغة عربية والله شيء غير يتهي سبحانه وتعالى عرب بالله من الشيطان الرجيم العربي المبين أما عربي سكعد عربي نمدي صو فصيحة وأصلية أرنتها معناه دو حوي لغة القرآن كقرآن لغة الله سبحانه وتعالى وكتاب القرآن كان نقصه دجي وعربي هراء أصل كها ماها عربي ذن تبيلا بدري حتى وقت النبي صلى الله عليه وسلم اللغة العربية كان مضبطا بسوق لي وماركتي لغة ضبطا بصور حق لي وماركتي دول يدير هو يقصر حتى سمي حسيش اللغة سبحانه وتعالى وكها الله يحوي العربي الأصلي سان النبي نرى أنا ماركتي صومالي قديم كهاي وكلي وعربي قديم كهوي سيدا درتي ان ومد كستا او ماركتي لو ذاكتا اللغة العربية اريادة كجرة كتاب كأن قرآن كا اريادة قديمة سيدة اللغة الصومالية وكالي ان ماركتي وحالا ديه كرا واللغة اي ولاليه اللغة العربية فريد ان عربتو ساندين شوك دونو مردو كدب هدول هاي راهدو عربتو وايو ارنتن دادك عرب لي راهدو ادي ادبال لغو مرماه كلك هدول هاي راهدو ماركتي بل واحد لقي بصندورة هدول يعني بعيد مو أسلو عرب دت كأيهين كدبنا وحيالك لو فربضن بان انتوس دونا هدول هاي راهدو وان ماركتي أنا انتوس دونا دت كأسل العرب لي راهدو دت كأيهين خياري فريد نهل كم واحد كاركتان halkan waxaad igala aragtaan ma aragtay qabiiladii carabiga ee hore waana meesha laga keenay ma aragtay aslul carab weeyaan macnaha fariid okay carabtii hore waxaa la oran jiray alcarab albaacida إنجليز كان واتن ويهرت على وحوي وإنشنت عربس كل كوحة ليلي إن عربتي هري وحيوك القبي وحلوك القبي بالليلي معناها بس إذا هذا هو هيستوري عادي جالس لو شيء أنا إن شاء الله تعالى عظيمة كلا ينسى دونا وحوي ليلي العرب العاد يو العرب التاسم هي عاد واحد اللي ينبالي عربتي هوري اللي ورن جري ثمود ثمود نوحي دلين باليري قبيل كلو عربة ولورن جري إيرام قايب تكالانا وحاليري وتصيم واندين شو يقدر رمضان نوحي كريهين إساس تصيم نوحو دلين باليري قولو كلو عربة ولورن جري قادس قادس نوحو دلين باليري عرب كلو ولورن جري أملاك أفريد انت ما شاء الله وصل غراني مركا عربتي يقول رئيسي سيد الغرو تاريخ دا عرب دا دادك إيهاي وحليري وحي إيهاي رياعاد رياعاد سادوكتين وداد عربها أو عربتي هراها أو دقنا ودقنا دليا عمان وانا دادك الله سبحانه وتعالى وصدري رسول الله يهود كدب الله مركو أهلاقي وغلا داس ودوكتين ماركتي ان دبيل روبوتو ماركتي أرحان دارنا وكتل مامي عقي ان ماركتي دبيل عقيم عقير إنا هيدو معناه دبيل اندلين مدليس ومعناه دو حوي دبيل على عذابه وهلاقي مركي ومدى عربتها بقى في سكدي انتي مسلمين تاوى حكفر عمي قبيل كلو عربة ولو نجري قوم ثمود قوم ثمود نسا دكتهين وغلدي الله دري نبي رسول الله صالح عليه السلام كلك كوار هي عاد وحي دقنائين ماركتي عرفك عرفك قوم فر بري يا جزيرة العرب
waa meeshan hadda la yidhaahdo bariga Yaman. Cadan wixii ka bilowday bariga xigta ilaa cumaan. xaqiiqiyan magaalada ciram waxa weeyaan waxa la yidhi waxay ahaan jirtay magaalo ganacsi oo ku taallay waddanka hadda cumaan la yidhaahdo, ilaa waqooyiga imaaraadka meeshan hadda la yidhaahdo intaas macnaha, ama koonfur bari ee sacuudiga. Marka halkaa intaasay deganaayeen baa layidhi. Gacankan qaybtan kale iyagana Tasiim la yidhaahdo kusoo bilowda Amalek waxa weeyaan waa dadkii hore ee degi jiray meeshan hadda Falastiina, nimankan Yuhuuda hadda Israa'iil la baxay meeshay joogaan waa ummadii hore degi jiray, waa dadkii dhulka degi jiray, waana dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Rasuulullaahi Muuse iyo Bani Israa'iilkii kuwii xaq ahaa, kuwan maanta xaq maaha, uu dhulka uga qaaday weeyaan oo Arlatul Muqadisa the Holy Land uu soo dejiyey iyagana Alla subxaanahu watacaala ka tagtiray weeye. Marka labada qolo ayaa taariikhda laynoo sheegay inay ahaayeen macnaha bariid. Allahu musta'aan. Kadib waxaa dhacday maaragtay intaasi waa carabiyii hore maaragtay. Kadib waxaa carabiga lagu yidhaahdo alcarabiya albaaqiya ama later Arabs ingiriiska la yidhaahdo carabtii dambe waxaa la yidhi iyagana waxaa loo kala saaray baa layidhi macnaha maaragtay hadduu ilaah idiin roon yahay iyagana laba qaybood baa loo kala saaray. Halkan fiiri xogaa yara qaabkay u qoreen xataa iyaga confuse baa ku jira, waayo halkan waxay yidhaahdeen nabi Hud bay abtirsiintii siiyeen. Haddii nabi Hud carab oo dhan kama soo farcamin, waayo nabi Hud ree caad baa loo diray. Marka nabi Hud calayhi salaam ma dhalin ree caad, ee nabi Hud calayhi salaam wuxuu ka dhashay ree caad. Marka taariikhdooda dhan way isku qasan tahay, laakiin anaa idin kala sifayn doona insha allahu tacaala. Ilaahay baa mahadda leh, waan intusi doonaa. Marka arrin kaloo iyadana cilmi aad iyo aad maaragtay dadka Soomaalida ugu qarsoon, iyadana waxyaala badan baan idin sheegi doonaa hadduu waqtiga noo ogolaado, hadduu ilaahay yiraahdo. Akhyaari fiidooyadeeda inta badan qaar waa iska dheerihin, waa saacad saas u gale, laakiin hase yeeshee waxaad ogaataan maaragtay meeshan ciyaari iyo maaragtay dhaanto kuma hayo, cilmi iyo tacliim baan ku hayaa, idana anfici doona wallahi, awlaadiinana anfici doona. Kolka waxoogaa sabar iyo yeesho maaragtay fariista cilmigan ila barta maaragtay buuggaana markuu soo gaaro magaalada afarta gees adduunka nooshahay aad uga nooshahay, haddii akhri buuggaas. Kolka haddaan kasoo gudubno marka Rasuulullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo carab ma ahayn, wuxuu ahaan jiray dad shamitiga ama samitiga oo degi jiray waddanka hadda Ciraaq la yiraahdo, waxaana loolan jiray jeldiyan. Jeldiyan baa loolan jiray, waxay degi jireen koonfurta waddankan Ciraaq bay degi jireen, magaaladii Namruud ninkii gaalka ahaa ee nebi Ibraahim la kulmay calayhi salaam, ilaa hadda maaragtay magaalada iyadoo burburkeeda la helay. Kolka iyo xusuusta macnaha nebi Ibraahim isaga Hebrow buu ahaa, Hebrowgana maaragtay dadku waxay yidhaahdaan, adigu kutubta qaar lagu yidhaahdaa kitaabka Ibn Kasiir oo halkan ii yaala maaragtay waan ka fiiriyey, laakiin kama helin tafsiiro kalena waan fiiriyey. Waxa weeye Hebrowga iyadana maaragtay ummadaha hore samitiga ayuu ka tirsanaa adigu. Marka waxaa dhacday marka nebi Ibraahim calayhi salaam labadiisii wiil uu dhalay, yaan marka taariikhdii idin sheegayaa. Marka nebiga koowaad ama wiilka koowaad ee nebi Ibraahim dhalay calayhi salaam wuxuu ahaa nabiyullaahi Ismaaciil. Fariid nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ka dhalay Islaan Masaariya oo la oran jiray Haajira. Haajirana waxaad moodaa magaceeda horema naqaan, magacani waa magac samitiga carabiya, waa tii haajirtay weye, waa immigrants, in magaca meesha lagu siiyey. Kadibna markay maka keentay, waad ogtahay makay keentay, andhehe waakii cunugii maka la timid, waakii nebigii Ismaaciil halkaa ku koray Fariid. Marka nabi Ismaaciil calayhi salaam isagu carab ma ahayn, iyo xusuusta nabi Ismaaciilna waxaa ka farcamay qabiiladii sida Qurayshta oo kale oo Bani Cadnaana. Bani Cadnaan uu kasii fardamay oo kasii maaragtay farcamay jilibkii nabigeena sal alla slam uu Quraysh ka ahaa, ee ahaa Banu Haashim, ilaa nabi Ismaaciil iyagu carab ma aha, waa la carabiyey. Cadeymihiina waa intusi doonaa. Marka waqtigii nabi Ismaaciil 4,000 sana laga joogaa, hadda waa nabi Ismaaciil calayhi salaam maaragtay ilaa 2,500 buu ka horreeyey rasuulkeenna sallallahu calayhi wasalam. Rasuulkeennana waxaa laga joogaa 2,500 waxay dhimaan Fariid. Marka nabi Ismaaciil markii hooyadii meesha isaga hooyadii meesha yimaadeen, waxa weeye qabiil carab aa dhulkaa degi jiray. Qabiilka carabta waxaa la oran jiray Jurhum baa la oran jiray halkan soo maaragtaan. Qabiilkan carabta ayaa meesha degi jiray. Qabiilkan carabta ee Jurhum la yidhaahdo waa qabiilka nabi Ismaaciil iyo farciisii oo rasuulkeenu ka mid yahay sallallahu calayhi wasalam, iyo qurayshtii
iyo kulli dadkan inta badan carabnimada caanka ugu naqaano waa dadkii carabiyeey weeye ee carabnimada baray Fariid. Qabiilka waxaa kaloo ay walaalo ahaayeen qabiil kale oo la oran jiray Qaxtaani. Qaxtaaniga saad ogtiin ilaa hadda waxa la yidhahdaa waa asl ulcarab bay tiraahda, sacuudigii meelahan ay aad joogaan, macnaha way ku faanaanba, waayo magaca ugooda banu qaxdaan bay yidhaahdaan saas oo kale. Marka banu qaxdaanka waxaa ka mid ah jirhumna qayb ka mid ah, adigu waan geli doonaa banu qaxdaanka ama asl ulcarabta kuwa dambe ee laytar carab yimid, waa kuwii hore kasoo farcamay ogaada. Si labadan qabiil baan ka hadlaynaa, macnaha qanxaan qaxtaan iyo jirhum, laba qabiil oo caan oo aad u taqaanaan waxa weeye, oo aan ahayn qureysh ahayn, oon muhaajiriinta nebiga soo raacay ahayn, waxa weeye aws iyo khasraj, oo uu nebigu intuu isku daray sal allahu alayh wasalam uu bixiyey alansaar iyo xusuusa kuwii madiina degi jiray. Asalkoodu waa kuwii carabta ahaa oo hore weeyaan. Kolka qabiilada lacarabiyeeyey ee carabta laga dhigana waxaa ka mid a nebi Ismaaciil weeye, iyo qabiilkiisi iyo wiilkiisi u dhalay Cadnaan la oran jiray, oo saad ogtihiinna maaragtay qureyshi iyo maaragtay qabiilkan kale carabta ay ka kala yimaadeen ee maaragtay xawasiin la yidhaahdo. Marka nebi Ismaaciil calayhi salaam luqadii aabihii muusan ku hadal, waayo aabihii oo ah nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku hadli jiray luqadii Hibrooga ama Cimraaniga, luqadda carabiga Cimraaniga lagu yiraahdo, ama luqadda ay bani Israiil ku hadli jireen, caddayna waa tan. Marka nebi Ismaaciil aan dhehay nebi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil muusan soo korsan islaantii markay maaragtay maka intuu keenay waa suurat Ibraahim bay ku jirtaa, uu maaragtay Alla inoo sheegay subxana wa tacala, nebi Ibraahim markuu wiilka meesha dejiyey uu yiri ilaahay wiilkayga waxaan dejiyey waadi ama tog ama dhulkan maaragtay sarec iyo beero midna aan lahayn oo u dhow cinda albayt alxaram ah, ee rabbi ow si ay salaadu ogaan saay saa sameeyaan, ilaah dadka u soo duu, ilaah arsuq, ilaah naxariiso, macnaha baryadii suurat Ibraahim noogu jirtay oo ilaahna ka aqbalay dad sacuudiga waad aragtay gaajo walba adduunka ka jirta weliga maqli maysid maaragtay waddankaas gaar ahaan dhulkaa barakaysan ee Maki iyo Madiina ama gaar ahaan Maka ayay gaaji ka dishay, waa ducadii nebi Ibraahim. Marka nebi Ibraahim markuu wiilkiisa halkaa uga tegey, wiilkiisii waxaa maaragtay guddoomay oo hooyadii la soo koriyey qabiilkan axsal carabka ee la oran jiray Jurhum. Qabiilkan Jurhum la oran jiray magaca iyo xusuusta Jurhum waa qabiilka nebi Ismaaciil uu ka guursaday, waa qabiilka maaragtay wiilashiisana ay ka guursadeen, gabdhihiisiina siiyey, aakhirkiina ku tarmeen, aakhirkiina banu Cadnaan oo Qurayshtu iyo nebigu kuway kasoo jeedeen sallallahu calayhi wasalam ayaa Jurhum ka saaray maaragtay meesha Maka la yidhaahdo, iyagii baana u haray, saasuu rasuul ku dhashay. Marka firqada carabta waa alcarab almustacmar weeyaan, waa kuwii carabta, waa carab saays carabis, waa carabtii la carabiyeeyey. Caddayn kale marka in nebi Ismaaciil ay ahayd inuu ku hadlo luqadda Hibrooga waxa weye aabihii wiilka lagu dhalay oo nebi Isxaaq. Nebi Ismaaciil waxa walaalkiisa, waa diinta lanoo sheegay kutubta kale, caruur kaloo badan buu dhalaaba la yidhaahdo, xataa bilmatalan qoladii nebi Shucayb loo diray reemadii la oran jiray waxaa la yidhahda nebi Ibraahim bay ka yimaadeen nimankana maxaarada, waxay sheegtaan inay maaragtay nebi iyaguna Ibraahim wiil kale kasoo jeedaan, ogaada hadda boqoradooda ayaa sheegan jiray kuweyn Bilqise iyo inay kasoo jeedaan nebi Suleymaan, waxba ka cilmi ma laha. Anigu waxaan sheegaya waa waxa maaragtay qur-aanka iyo diinkana kusoo arooray saxiixa runta Fariid maasha allah. Kadib nebi Ismaaciil marka wiilka uu korsaday ee u dhashay islaantii weyneyd bahdiisii weyneyd ee saare la oran jiray waa nebi Isxaaq. Sidaa darteed aabuhu hadduu akhyaari waxa weeye wiilka soo korsado, wiilkaasi waxa weeye isaga ayaa maaragtay aabaha ka dhaxla, maaragtay isaga ayaa aabaha ka dhaxla luuqadii. Kadib waxaa dhacday marka waxaa dhacday nebi Ibraahim wiilka Ismaaciil wiilka uu korsaday ee Isxaaqa, Isxaaq luqadii aabihii ee Hibrooga buu ka hadlay, Isxaaqna luqadii Hibrooga waxaa kasii dhaxlay wiilkiisa nebi Yacquub, nebi Yacquubna waxaa kasii dhaxlay bani Israa'iil, waana halkaa luqadda Israa'iiligu ay ka timid oo aabahood Ibraahim silsiladda taxan bay ahayd. Fariid waxaa kaloo la sheegaa macnaha ore macquul low ah luqadan Cimraanigu waa luqadii nebi aan ku hadli jiray, meelo badanba ka hadlaysaa aad bal isku dayn jiray nebi Ibraahim maxay luqadu ku hadli jiray, waxay u badantahay baa layidhi luqadan maaragtay Hibrooga ama Cimraaniga inay tahay luqadii nebi aadam calayhi salaam, aadamna ilaa iyo nuuxu siiyey, nuuxnuu siiyey nebi Ibraahim, nebi Ibraahim halkaasaan ka garan karnaa luuqadaha kale oo dhan iyaday kasoo farcameen. Kolka waxaan u malaynayaa intaay la fahanteen qabiiladii hore marka carabta ee Jurhum ka mid a Jurhum waxba hadda kama hayno,
laakiin qaxdaan baa jooga. Qaxdaankuna abtirsiintooda waxay maaragtay ku doontaan inay yihiin inay riyacaad galaan. Taasi marka taas waa taas, hase yeeshee scholariska waxaad moodaa weli inaysan qancin oo muru ka taagan yahay luuqaddan macnaha. Marka laba aynu kala saarne waxa weeye arrintana inaan idin kala sharaxaan doonayaa, waxaad ogaataan akhyaaray had iyo jeer dadka iyo dadka meel degan iyo luuqadda ay sheegtaani qasab ma aha inay isku hidan yihiin, waayo waxaa dhici karta ummad meel degan laakiin luuqaddooda ay ku hadlaan ayna luuqadda ahayn. Bil matalan, boqolkiiba 85 carabta maanta joogta luuqadoodii hore ofishaalka ma ahayn. Waqooyiga Afrika oo dhan luuqadii dadka barbarka ay ku hadli jireen, iyagu eriga barbar dadka barbarka ma jecla, magacooda ay jecel yihiin loogu yeero tamasiiq baa la yidhaahdaa, iyadana waan geli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Marka sida bil matalan Masar oo kale, Masar 17% kaliya ayaa Caraba. Meesha aan ku celiyo waddanka Masar la yidhaahdo 17% kaliya ayaa Caraba. Maxay yihiin dadkii masaarida hore ee Soomaalida relate lahaa, ee Soomaalida isku abtirsiinta ahayeen, waa 3% Fariid, 3 7 7 7 uge waa 20%. 700 dadka masaaridu waa dad Yurubiyaana sida Turki, Albanian, Circassian dadka la yidhaahdo Caucasian degi jiray, ancient Greeks dadkii hore Greek ahaan jiray, dadkii hore Assyrian la oran jiray, waa ummadahaas oo dhan weeye. Waadna aragtaan Masar markaad aragto waa dad caska cadaanad oranaysa, in badan oo kamid ah kolka macnaha saasoo. Marka ummadda iyo luuqaddu had iyo jeer qasab maaha inay isku midoobaan. Marka dadkaasi waa dadkii qabiiladii carabiga ahaa ee carabta ahaa weeyaan, saan kuwan ka hadlayay kolka. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay marka luuqaddan carabiga ma qabiilada carabiga ku hadli jiray, mise ummado kale u keenay, mise ummadahan kale macnaha hal dad bay ahaan jirin. Fariid, intiina wax ka akhrisay ama casharkayga dhegeysatay ama isagoo PDF akhriday buuggayga qur-aanka af-Soomaali ku jira, waxaan idiin sheegay in kitaabka qur-aanka akhyaaray maaragtay ay ka buuxaan ereyo badan oo af-Soomaaliya. Kolka ereyadan soomaaliga siday firi qur-aanka lagu xiri subxaana watacaala waxa weeyaan waa carabiyun mubiin, waa carab asala. Kolka soomaalida hadda joogtaana dad carab uma naqaan. Marka siday soomaalida hadda joogta luuqadda ay ku hadlaan ay qayb ka mid qur-aanka u noqdeen, maadaama alla qur-aanka yidhi subxaana watacaala waa carabigii hore. Marka halkaa waxaa ka cad dadkii ay soomaalidu luuqaddan ka dhaxleen ee soomaalidu hore ahaa iyo dadkii maaragtay jasiirat alcarab degi jiray carabta ahaa, hal ummad bay ahaayeen. Halkaan ku celiya mar kale, maadaama luuqaddeennu soomaaligu ay kitaabka qur-aanka ku buuxdo, horta hal mar kale aan arrin kale idiin sharaxo. Waxa weeye ereyada soomaaliga ee ku jira kitaabka qur-aanka ku jira waxa weeye laba nooc bay iskugu jiraan. Ereyada soomaaliga ee maaragtay masxafka ku jira laba qaybood bay akhyaari maaragtay isugu jiraan, haddaan intuso kitaabka qur-aanka macnaha. Labadaa qayboodna waxay kala yihiin qayb ereye soomaaliya oo aynu isticmaali jirnay qur-aanka intuu aan soo degin ka hor, oo hadduu ilaahay idiin roon yahayna maaragtay ka mida macnaha dhaqankii hidihii soomaalida ahaa ereye ka mida oo qur-aanku intuu noo soo degan dhulkeena qayb ka mid ahaa, dhulka soomaalida qayb ka mid ahaan jiray ayaa ku jirta qur-aanka. Qaybta kalena waxay tahay ereyo diinta islaamka iyo shareecada islaamka inoola yimid, sida salaada iyo soonka. Salaada soomaaliga maxaynu ku nidhaahnaa ereyga salaada soomaaliga? Waxaynu ku nidhaahnaa tukasho. Tukasho naftigeedu qur-aanka ku jirtaa kelimadaasi waa atawakaw weeyaan. Waa nebi muuse markii ilaahay ku yiri subxaana watacaala usha maxaad ku qabtaa, wuxuu yiri atawakaw, macnaha waan ku tukubaa, wauhushu fii qanami, macnaha arigaygana waan kusoo ceshtaa. Fiiri uhushu, fiiri ereyga naftigiisa waa hush weeye, ariga arig kusoo celin. Marka qaybta koowaad oo qayb erya soomaaliya asalkeena soomaaliya qur-aanka ku jira, iyo qayb labaad oo ah eryada diiniga ay noola yimid sida soonka iyo xajka iyo saasoo kale ah. Fariid, marka labadaasu ka kooban yahay. Marka inuu soomaaliga luqad soomaaliga waa xiriir hore la leedahay luqadda carabiga, waxaa muujinaya ereyadan aynu haysanay qur-aanka intuuna iman ka hor. Halkaa asala akhyaari maasha allah mayla fahanteen halkaa.
shaki kuma jiro in luqadda Soomaaligu iyo luqaddii maaragtay Soomaalidii hore iyo dadkii hore carabta ahaa ay hal ummad ahaayeen. Xusuusta hadda waxaan idhinaynay dadka iyo luqaddu way kala duwanaan karaan. Bal matalan waddanka Mareykanka la yidhaahdo oo kale waxa weeye 4 milyan ku dhawaad oo dadkii Afrikaanka ayaa addoonta loo geeyey, xasuuq iyo xaqdarada lagu sameeyaa la geeyey, yaa luqadda Ingiriiska ku hadlaan. Luqadda Ingiriiskuna waa luqadda ninka cad ee Yurub ka yimid, maaragtay waa Germanic language marka. Laakiin hadda iyagu luqad kale ma laha, luqadoodu way luntay. Luqadda waxay ku hadlaan caddaanka Ingiriiska. Kolka had iyo jeer qasab ma aha in ummaddii luqaddu is wadaagaan. Marka akhyaari waxa weeye macnaha Soomaaligu marka xiriirkaas la leeyahay, waxaa kaloo jira erayo badan oo kitaabka Qur-aanka ka buuxa. hase yeeshee Soomaalida iyo carabtu aan isku macno u isticmaalin, laakiin isku si waan ugu dhawaaqno. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah eriga nasiib baa ka mid ah. Nasiibun nasiibun Qur-aanka waxa weeyaan waa qayb qayb weeye, laakiin Soomaaliga inagu nasiibkan waxaynu u naqaan adee nasiib macnaha lag. Maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah eriga naas. Annaas inagu waxaynu u naqaanaa xubinta nuujinta ee hooyada. Soomaa hadday macnaha hooyada aan caamta tahay, hadday hooyada bini'aadamka tahay, xubinta nuujinta weeyaan macnaha hadday tahay maamulka waa xayawaanka iyo hooyada bini'aadamkeenaba waa xubinta nuujinta hooyada. Naas baynu yidhahdaa Soomaa. Laakiin carabiga annaas waxa weeye waa dadka yidhaahdaan. Qur-aankana waa qaybta ugu badan oo macnaha hase yeeshee isku macno maaha. Kolka shakigama jira aniga in luqadda Soomaaligu maaragtay iyo carabiga ay walaalo ahaayeen. Waxaa kaloo jira arrin kale aan idin keeni doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Nin maaragtay professora oo akhyaari maaragtay Liibiyaana ayaa wuxuu qoray in hadduu Ilaahay idin rooyahay ay luqadda carabigu kasoo jeeda buu yiri luqaddii hore ee masaarida. Fariid fariid xusuusta aan in Soomaalida iyo carabtii hore hal ummad bay ahaayeen, midkii mida ka soo jeedabay. Waxaan haddana waa idin kala fahansiiyey macnaha rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam haddii nabi uu noqdo macnaha binu Ismaaciil qabiiladii uu nabi Ismaaciil dhalay carab maysan ahayn, waa kuwa la carabiyey. Taariikhduna waa idin sheegay qabiilka Jurhumbi uu nabi Ismaaciil ka guursaday, awlaadsi iyagaa dhalay, iyagaa soo koriyey, luqaddan iyagaa baray, waayo aabihii luqadda Cimraani ku hadli jiray. Wiilkii kale aabihii dhalay Isxaaqna sheekada ku celmaya qisada mar kale dee luqadda Hebrowgu halkaasi laanta farcaas saas u socday. Kolka macnaha waxa weeye wuxuu yiri luqadda carabigu wuxuu yiri waxaan caddeyn u hayaa buu yiri, waan caddeeyey in luqaddu carabigu ay kasoo jeeda buu yiri ancient Egyptian language, luqaddii hore ee qadiimiga ahayd ee masaarida. Fariid waxaad aragteen waanana idin keeni doonaa in badan laydin yiri luqaddii hore masaaridu ku hadli jirtay iyo luqaddii hore Soomaalidu isku halbay ahayn. Xusuusta hadda casharkii wuxuu yahay inaan caddeeyo in luqadda Soomaaligu ay tahay qayb ka inay maaragtay carabigii hore isku hal ahaayeen. Ma aqaan haddii carabigii hore Soomaali kasoo jeeday mise Soomaalida hore kasoo jeeday, waayo Soomaalidu waa dad qadiimi oo leh taariikh 7,000 oo sana. Ingiriiskuna taariikhda waa naga qariyey. Waxaan hadduu Ilaahay mashruucayga yar ee maaragtay iska caatada ee iska miskiinkaan haddii boqortooyo tagtay oo dayaxo tiri degenaa waa la tartamayaa akhyaaray insha allahu tacaala. Maaragtay waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida inay la fahmeen wallahi hawshan aan wado iyo taariikhdan la doonayo in la lumiyo saan soo celiyo. Fariid marka ninkani wuxuu sheegay macnaha in luqadda carabigu ay kasoo jeeday buu yiri luqaddii hore ee masaarida. Fariid waxaanan ognahay in luqaddii hore ee masaaridu ayaa iyaduna iyo Soomaalidii hore ay walaal ahaayeen. Maarka connectionka fariid okay, gaalkii Fircoon ahaa waxaadna ogaataa diin islaamka waa xaaraan, weliga ay allaha ha ku faanin, hana sheegan gaalka Fircoona. Fircoon waa calaamada qur-aanka ee daaqiya, waa calaamada qur-aanka ee wuxuu ahaa ninkaasi nin qooqay, nin kibri buu ahaa, ilaahayna adduunkana u nacdalay, aakhirana cadaab xun buu geliya. Kolka taariikh ahaan baan u sheegaya anigu ninka waxba isuma nin akhyaaray. Laba ummad baan kala nahay, kuwa adduunsanaya bani Israa'iilkii muslimka ahaa iyo nebi Muuse calayhi salaam ayaa innaga inala tolo oo walaaladeena. Xusuusta inama almuminiinu ikhwa, dadku ku ilaahay muuminiinta ku ilaahay rumeeyey ee muminka waa walaalo, gaalka waxba isuma nihi. Kolka waxaad ogtihiin magaca Fircoon naftigeed waa Soomaali, macnaheeduna waxa weeye fir oo ah ereyga dir. Fir iyo dir waa isku macno, maaragtay waa meel laga soo farcamay. Coonna waxa weeye qadiimi qadiimi carabiga waxay noqonaysaa oo buwaagta carabta lagu qoraa. Fircoon waxay ku macnayeen almamlakat alqadiimiya,
مالك كان لما يغان معناها معناهاس ان مثلا اللغه الانجليزيه كنا نفيري مصر نفتي تاريخ وقاد بالله حالي ادنا ولا غري لمنكي مركي يكدي بقرني ما رجتي ستيتون هذا هلاين واحد اللي روسيتي استونا مره راح يكون قرنت هاي فرتي مساريد هوري او كور كيدو حلو هذا بقول لكم سنه يكون قاعد كدي مركي معناها جبيين كوركي اي كوركي هلين فرت مساريد اخرين كرام وحن انتس دونا وحياه هاي كقراني وحي يرادين فرت مساريد او ينوخ سرايان كل كان كان وحو يري معناها شيكدي سو حيت الاخطر كان وحو يري ددك الصوماليد وحي كس ددك عندي عربت وحو يري وحي كسو جيدان بو يري مساريد هي هوري هي خصوصته عديمان هو كان معناها وحياه بس اسو كلا انغون عديمان انتس دونا مركا انت اي خصوصته وحن كلو انتس يا دول هي يراهدو maaragtay en ninka soo ma dhihin masaarid hore carabtu waxay ka soo jeedaa masaarid hore ka soo jeedaa kolka waxan website baan booday en farta en maaragtay telegraphiga ee masaarid hore qoro jireen ee maaragtay shimbirahi sawirkii waxa soo kala en qaab ku wada jireen okay farta akhyaari waxa dhacday fartani masaarid waxay ka hadlayaan bay qoro jireen bilma tan tayax markay sawirayaan oo kale tayxi bay ku sawiri waxay u yaqaaneen way ku qori jireen kolka farkii fartii fasaarida ay idin geenaya iyo Soomaaligu xiriirka ku dhaxan jiray okay meeshan waxa weeye waa family baa liidhi eriga family masaarida hore waxay oran jireen abti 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 so very and abti waa Soomaali Soomaa waa weeda walaalkii luqadda ingiriiska ugaad hadda and luqadda ingiriiska abti adeer ma lahan labadana waxay u yaqaanaan ankal laakiin inagu hooyada walaalkeedna waa abti aabaha walaalkiina waa adeerka soo laba waa waynu ka qadiimsanahay maaragtay luqadeen weyn horumarinno system dawladnimo iyo maaragtay system waxbarasho khatar ayayna gelin marka masaalida hore family-ka waxay u yaqaaneen abti fariid okay qofka cajuuska ee duqa masaalida hore waxay u taqaanay awow halkan awow weeyaan Soomaali okay wax kale aan sheegay Rosetta Stone markay fasireen nimanka Yurubiyaanka ahaa waxay yiraahdeen maaragtay luqadda hore masaarida shaqalkii iyo shabaniiba kala saari waayeen marka inta badan eriyeen maaragtay a iyo u iyo o saas oo kale maaragtay maaragtay shabaniyaashu way ka tagaan inta badan saas oo kale hase yeeshee waan macnaha maadaama inagu aynu aqoon u leenahay luqadda Soomaaliga waxaan tusi doonaa in luqadda Soomaa oo luqadda hore faraacinta naftigoodu ay qayb ka mid ahayd Soomaalida xusuusta meeshaan u socda waxa weeye cadeyn abuugeyga aan carabiga quraanka ku jira nimba waxaan idin geeyay ninka Liibiyaanka uu yiri isagu ma dhaafayaan waxa kale oo ogaataa khiyaaray Soomaalidu ruuhaanti wallahi nasiib darro ku dhacday waxa weeye dad adduunka la xaqiray weeye taariikhdooda waa la xaqiray taariikhdooda diiniyad waa la xaqiray taariikh dheer baynu leenahay waxaan oo dhan Soomaalidu waa mid qadiimiya Soomaalidu waa mid aad u qadiimi waxaan ogaaday luqado fara badan oo adduunka erya Soomaaliya ku jira miyay naga farcameen wax kala wallahu aclam hase yeeshee buruufkay waxa weeye in carabtii hore iyo Soomaalida hore aan ahay ay hal ummad ahaayeen iyo masaaridii hore waan intii doonaa tarin kolka en oldiga waxa uu yaqaaneen awow awow inuu Soomaali ilaahno en hooyaabo aabahoodii isa soo kale iyo maaragtay awow okay halkan waa guri guri waxa uu taqaanay Soomaalida hore waxa uu taqaanay bar bar Soomaa taqaanaan en bartayda bartaydi baan ku noqon gurigeyga baan ku noqon Soomaaritaan fariid maasha Allah si socono waqtiga nagu yar halkan waa balays ingiriiska aan dhahay waa balas weeyaan balas waxa weeye macnaheedu waa sida villa kale de villa waa latin iyo italiani waxaanay adu waa meel maaragtay xaruun ama guri weyn oo dhisan waxaan u yaqaaneen feeri bara baro baro baraha baraha Soomaaliga eriga fiiri hadda buraha erigan baraha bulshadu macnaheedu erigii hore ee barta ayuu haleeyay bartu macnaheedu waa guri fariid kana waa kan halkan waxay ku soo wareen ma garanaysaa waatan dayxi waa bishii muunki Soomaa waa muun ingiriiska Soomaa oo fiiri halkan ayax day waa dayax dayax way xusuus nimanka ingiriiska nimanka Yurubiyaanka ee French Egyptology lijiri iyo Germany Egyptology macnaha si kastay u dadaalan haddana wali khaladaad oo weyn baa ku jira halkan daaba ka maqan laakiin waa dayax weeye waana farti hore masaarida fiiri muunka wuxuu yaqaanin dayax innagoo maxaan muunka u naqaana isla dayax halkan fiiriya halkan waxa weeye afku gacanta saaray ii sharax weeyaan waxani waa ii sharax maxaad ka wada arinta iyada
halkana muxuu yahay waxaan weyday, waa waxaan ii sharaxday masaariix waxay jireen iyagu ingiriisku dee xaama karaan iyo nimanka yurubiyaanku xaama karaan, laakiin innagii baa bedelanayna. Marka waa waxan فريد. اوكي الله المستعان. marka وكا هلكا واحد كارك ترى خير ما ركتي ان هدول هذين رؤية هي اسلام فرتي هوري مساريد النفط جيدو اي هيد اما اي ولا الله هيد لغتي هوري الصومالي ده واحد قال لي شيء جاية مساريد هوري ما ركتي مركي يهس يعني قبله دمر كود عيار يعني مرك بيلوش كود عيار يعني and song ka ingiriiska la yidhaahdo waxay oran jireen hees hangool kangool bay oran jireen. Haddii la idin ruuya libaaxa waxay oran jireen aar, inaguna aar baan idhaa ogaada. Soomaalida naftigeedu waa 10 qoomiyadood oo isku tegey oo la yimid oo meeshan isku wada keenay. Macnaha barnaamijkiga haddaad daawataan taariikhda qabiilada Soomaalida, qabiilada Soomaalida ee 10 ka weyna qiyaari waxba isuma aha. Qabiilnimada runta ay wadadhabashada Soomaalida 10 intii ka yar weeyaan, 10 iyo wixii ka weyn waa la isku keenay. qaarkoodna waa run dhalasho way wadaagaan, qaarna ma wadaagaan. arrintaasna qabiilada isla qabiilada Soomaalida dhexda laga arki karaa. waxaad arkaysaa maaragtay qabiil ilaa 15-20 kala tirsada, saas oo kale aan isku ekeyn, isku umad ahayn, in la isku keeno waad iska arkaysaa. luqadna baa midaysay kolka. taas waa taa maaragtay. marka hadda waxaan tusay macnaha nimankii carabta ugu professorsanaa aqoonyahankood waxay yiraahdeen waxaa keliyana heli karnaa luqadda carabiga waxay kasoo jeedaa masaaridii hore. marka waa kan marka anigu marka cadeynaya diisha arrin kale idin keena. marka nabi nuux wiilkiisa la oran jiray xaam waa wiilka dhalay ummadaha laisku yirahdo xamitiga, xamitiga afrikaanka madow inta badan adigu dadkan la yiraahdo kuush kiri ingiriisku taariikhdu khalday ummadahan lama wada yiraahdo kuush. wiil matalan soomaalida hore waxaa la oran jiray bunti, bunti wiil buu ahaa nabi uu dhalay nuux wiilkiisii la oran jiray xaam. so ninkan waxaa la oran jiray bunt bin xam bin nuux baa loon jiray soo maaha. okay, waxaa isaga walaal ahaa miyaa taqaanaa waxa walaal ahaa wiilka loon jiray kuush, kuush kuush wuu jiray. ma oromada xataa ma ogin oromada iyo macaanfartu inay maanta inay xataa inay bunt yihiin ma naqaan, laakiin shaki kuma jiro soomaalida inay bunt yihiin. waa dhulka inay soomaalidu degantahay dhulkii bunt loon jiray, dhulkii udagay ilaahiyadii oran jiray ummadii hore. kolka soomaalida hore waxay kasoo jeedaa qabiilka la yiraahdo bunt, hase yeeshee maadaama bunt iyo kuush walaal ahaayeen waxay kaloo walaal ahaayeen qabiil kale oo loran jiray Libi. ma ogtina khiyaari madaxweyneyaasha masaarida iyo niman iyo Libi iyo Qadaafi soomaalida way kala xigsan jireen, soomaalida aad bay u kala xigsan jireen. Qadaafi macnaha iyo maaragtay ninka iyo madaxda masaaridu waxay rumaysnaayeen qabiilada soomaalida in la kala saaro, oo qaarna ay waxaad ogaataan macnaha Libi iyo Masri iyo Kuush iyo Punt walaalay ahaayeen, hal umad bay wada ahaayeen. fiiri hadda Libina waa dadkan barbarka la yidhaahdo badankooda ku jira, dadka barbarku saaridii sheegay magacan barbarka yurubiyaanka romanka u bixiyey. iyagu masiiq bay isku yaqaanaan luqadooda, masiiq saas oo kale magac saas oo kale yidhaahdaan. dadkaasi walaal bay ahayn. marka nimankan madaxdan carabtu maaragtay Masar iyo Libi saas oo kale qabiilada Soomaaliya kala qaadi jireen, waxay oran jireen qabiil Hebel baa masaarida hore Libiyaanka hore xigta, qabiil Hebelna carab buu ka yimid. waxba hadda hawsha geli mayno, mar kale idin sharxi doonaa insha allahu tacaala. waana waxyaala waana hadda siyaasadan hadda bilmatalin maaragtay Soomaaliya ka taagan oo kale inta badan madaxda masaarida Liibiyaanku madaxda hawiye ama dir ayay taageeri jireen, isaaq idaaroodka meela jeclaan jireen, waxay oran jireen carabay ka yimaadeen. taas waa toobi kale, waana wax iska cad hadda. mar kale geli doonaa, waa iyaga naftigoodu masaarida hore iyo Liibiyaanka hore shaqo kuma lahan, naftigooda caraba. kolka taa haddaan taa uga baxo waxa weeye dadkan baarbarka ah markay waqooyiga Afrika degi jiray carabta ka hor ninkii la oran jiray Matuuta ee yimid maaragtay geyga Soomaaliya yimid khayr saad ogtihiin. marka la yidhi dadkan Sayl cadega iyo Berbere dega dhulkan dega, wuxuu yidhi dadkan Berberiya Sayl iyo Koonfurta dhulkan dega waa dad barbara. Fariid, waxaan idiin sheegay dadka barbarka in la oran jiray Libi bin Xaam bin Nuux iyo Kuush bin Xaam iyo Bunt bin Xaam walaale ahaayeen. kolka waxaan tegay website la yiraahdo Daily Phrase of Berber People, macnaha luqadooda ereyada ay ku hadlaan bal inaan Soomaali ka fahmo si aan maadaama uu aan rabay cilmigaas uu noo sheegay Ibn Batuta 700 sano ka hor inaan wax ka ogaado. uu yiri dadka Soomaalidu waxay walaal la yihiin ama ay kasoo jeeda qaar ka mid dadkii barbarka. luqadda barbarka aan baaray waa dhowr iyo 10 kala lahjadood weeye, dee laakiin isku sala iskuda origina dhammaantood Soomaali baa ka buuxa. bilmatalin
مرمر صومال إيرانو بالمثل هذا قف يراهدو شاه مياد عبدا هذا إن أنت بدن شاه عبين وحضرون مرمر بان عبدا بربرك يجنا وحويه مرمر وأصل مرمر كيني إيشو وإيشي كل كهلك حرير بقى يجنا كده حيا مركا وحويه هلك وهذا وحنا كارج إن المصاري دي هوري تذكر بربرك اللي يهدو لما أنتو يصوماري دي اللغة الصومارية إنه لغة الصومالي واللغة الصومالي واللغة الكرية أي معركتي قديمي جاي ومضفر بدن ومضفر بدن كفر عمين كلكا عدين بان أرجني معناها إن مصاري دي هوري يتد كم بار هي الصومالي دي هوري يا عربتي هوري واي عربتي هوري وعدين تقول مهم سنة هاي نوحو اللغة دي كوه الجيرين واللغة القرآن لغة القرآن واللغة دي هوري عربتي هوري كوه الجيرين القرآن كانوا واحدين شيء إن لغة الصومالي وكبو حلو سيدا درتين لغة دي هوري الصومالي واللغة القرآن كا وقعدنا حتى قرن الكولاتينات بن جوجنا إريد أنا وأنا كتاب بوكي كوسو ورولي كتاب كان غوري أن كوسو ورولي تي وبقول كي بشان يتبن كريا أنت إنه كنا قانا هذا إلا أنا وجن ما هي معناها وعسك ألفتي لكن بقول كي بشان إزديت الصومالي غوري قديم جاهو اللوين بالمثل الميل عن كبار الصومالي قديم جاهو حكم ده أن بوكا سيد كيلي هذا قاموس كبير سيد محمد وكله تدكين عادي جابدن كود إريادة كوكورا من وداد كاس الله نحرسته وقبيدي سخو الشيغي واحد فاهمي كلا مجلو ما فاهمي كرتان لكن هداد إزدجسو لما أنتو دواريه قراني وعربية وواحد يجي يبي كلك صومالي قهر والله لكن انت عن كهلي وحوية واللغة القديمة واللغة العربية بوكا واحد جعلاني واحد جعلان لها معركة هدي ودنيت مجلتي قبيل بسكوة هستن صومالي دي نعطي سوى قلتها إن شاء الله تعالى بوكا خياري وين لو أقنصده بوك تاريخ صومالي ده سوري وماركتي ده ملحف قالي يعني فاني وحنا أنا وانا بعي حاشا لله وحنا إلهي درتي ما نسمي دخن الصومالية يدين جعل كل كوح وهي هل كوح كعد ماركتي إن مصاري دي هوري هدول يدين روي هاي إن صومالي دي هوري تذكر بار بركها لما أنتو أو حرير كده حي وضن الرشاي يسقون لغة هل لغتنا أي كل هالجري هبا كلا فرعمان مركز دمبي مركز تاريخ بحش يجلس مركز marka taariikhdu waxay sheegaysaa labada nin ee walaalaha ee loorin jiray Kuush iyo Gund waxay ku noolayeen baalii Jasiiradda Carab waa dhulkan hadda Jasiiradda Carab iyo aadadii maaragtay Saudiga uu qoyo ilaa Yemen ilaa Cumaan ilaa Bahrain iyo maaragtay Imaaraadka iyo Qatar waa iska jasiiradaha oo inta yar ee maaragtay cross the Red Sea Red Sea dhinaca kale ka xiga Jasiiradda Carabka ayay wax leh labada qabiil lahaan jireen kolkaanu halka waxaan ka arkay in labada qabiil أما دول تتكن بوين تلورين جري يكوشكو ولالكو ده أي يوغو كوها اللي جرين يمساري دي ودنعا أي كوها اللي جرين لغدا عربيغا أي كوها اللي جرين واي يوغو سميتك معها لكن لغدا أي كوها اللي جرين كدب نمحاد عضي مركع قبيل دي ياري راي عربتها يغا نفتو ده عربا وحام رميسانا يارو ننك عرب لورين جري حميتك بوها أو صوماري صومالي ده يددكن كوشكا أيو والله أهاي والله أهو علم ولي لكن عدين تيدو عنوغا conclusion kii waxa weeye ama gabagabadii waxaan gaaray waxaan go'aansaday oo aan maaragtay ay ila ekaatay ay noqotay in dadkii kuushka ahaa dadkii buntiga ahaa maadaama la jeesirta carabiga ku noolaan jiray cadeyn aan ahayno quraan kitaab quraanka ay ka buuxdo ereyada inuu hadda maanta ku hadlo bilmetel Soomaalida hore Allah subhanahu wa ta'ala ama markay leeyahay ilaahu gargaar wuxuu orin jireen waaqow gargaaro waaqow gargaar ilaahuna gargaar so kitaab macnaha kitaab quraanka ereyga oo ku jira macnaheedu waa gargaar laba jeer wuxuu ku jiraa suuratul raacd hal mar wuxuu ku jiraa suuratul qafir wa suuradaha 13aad al raacd iyo suurada 4aad ee quraanka suuratul qafir kolka erigaas waa cadeyn muujinaya maaragtay in soomaalidii hore iyo carabtii hore ay hal ummad ahaayeen laakiin mid kee ka farcamay ka kale wallahu aclam hadii marka sida la sheego maaragtay qaxtaanigu ay maaragtay marka ay ka soo farcameen maaragtay samitiga ahaayeen maxaa luqadda luqadaha shamitiga waa ar luqadda carabiga ku hadalkeedu waa yasi kale mise fiicad naftigooda ayaa maaragtay kuush iyo bunta anigu waxaan uma aad biyaad bay ila egtahay in raacad qudhoodu ay maaragtay ummad xamitiga ahayd waayo wareysigan wadaad youtuberkaas iyo la yiraahdo sheekh cumar baruuji la yiraahdo hal sano kahor waxaan sheegay macnaha adduunka shanti kun oo sano ugu horreysay adduunyada maaragtay nabi nuux kadib calayhi salaam dadka xamitiga ayaa xukumi jiray namrud bin kancaam ma ogtina khiyaaray
ma dooni inaan sii dheeraaday ninka sadaam xuseen la oran jiray, wuxuu oran jiray soomaalidu walaal baan nahay, hadda isagu waa qabiil carab, laakiin de xagga hooyuu ka abtirsaday. Wuxuu yidhi ciraaqiintii hore bilmetelen meesha la yiraahdo maaragtay dhulkan ciraaq ku yaala ee la yiraahdo maaragtay sumayra, sumayra la yiraahdo iyo sumaara iyo maciid saasoo kale, wuxuu yidhi waa dad soomaali bay ahaayeen. Sidaa darteed ogaada hadda Namruud bin Kancaan bin Xaam bin Nuux baa la oran jiray, Namruud aabihii iyo ninka soomaalida iyo oromada dhalay Kuushka dadka la yiraahdo walaal bay ahaayeen. Waxa weeyaan waa Kuush bin Xaam, Kancaan bin Xaam iyo maaragtay iyo soomaalidu ah Bunt bin Xaam, soomaalidu ninka Bunta kasoo jeeda kitaabka Tawreed lagu qoray. Marka dadkii xamitiga ahaa waxaan aanu aaminsanahay inay yihiin dadkan iska lahaa luuqadan carabiga asalkeedana ay iyagu lahaayeen, waana sababta akhyaari waxa weeye soomaaligu maaragtay uu ugu jiro kitaabka Qur-aanka. Soomaaliganna waa soomaali qadiima, soomaali hadda lagu hadlo ma aha, maaragtay soomaali hadda la isticmaalo ma aha, laakiin macnaha uu ka buuxaa kitaabka Qur-aanka, ayuu ka buuxaa ereyada soomaaliga qadiimiga. Allana wuxuu noo sheegay subxaana watacaala luuqadda kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay inay tahay maaragtay alcarabiyu almubiin, carabi asala oo cad inuu yahay. Kolka conclusionkii waxa weeye soomaalidii hore iyo carabtii hore maaragtay hal umad bay ahaayeen haddii ilaahay yiraahdo. Ninkaa kale maaragtay Liibiyaankana waa intusay uu yidhi masaarida hore kasoo jeeda luuqadii hore masaarida naftigooda ayaa maaragtay soomaaliga walaal la ahayd aadna ama soomaali ahaydba halna way ahaayeen. Tusaale ahaan wasiirkii Fircoon waxaa la oran jiray Haamaan Fariid. Haamaan haddaad carabta hadda weydiisa macnihiisa ma yaqaanaan. Kuwan iyaga Christian Bible-ka waxaan kuwan iyagu naf ma lahan, waa iska sawirtaan wixii aad ka yimid wadaad baa iska fariisan wuxuu rabo qori kitaabkii kutubta Alla waa kharaabiyeen. Aniguna waxaan ku dhaqmaa markaan nimanka la dhiil garaynayaan la macaamilaya waxa weeye cilmigoodaan fiirinaya xadiiska Nabiga sallallahu alayhi wasallam, laa tu'minuu ahla alkitaabi walaa tukadibuu. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ha rumaynina ahlu kitaab waxay qur'aani waxay sheegaan hana beeninina, ha rumaynina oo dee waxaa laga yaabaa inuu been ku qoray, hana beeninina waxaa laga yaabaa inay kalaamkii ilaahay xaq ahaa ama ambiyada hore yiraahdeen yahay. Kolka arag wixii ku anfacay diintaada islaamka ee kitaab qur'aanka sunnaha nabiga sallallahu alayhi wasallam waafaqa ka qaado waxa kale ka lugeeya. Kolka ma macnayn karaan magacyadan, laakiin waxaan ognahay magaca Haamaan inuu soomaali asali yahay oo macnihiisuna yahay deki iimaanka laga qaaday. Soomaalida maxaynu hadda idhaahnaa buugiiganu ku jiraa Haamaan, war Haamaankani muxuu yahay? Qof saaqida oo maaragtay saasoo kale oo iimaanka laga qaaday. Fiiri waa kan magacyadaas hore oo dhan waa magacyo soomaali qadiimi ah, saan faraxinta idin sheega oo kale oo dhan. Xataa magacyadii maaragtay ma jecli inaan ku fogaaday dad gaalaan u arkaya masaarida faraxintooda boqoradooda oo dhan markaan baaray waa soomaali hore, waa wada soomaali magaca. Marka waxa weeye waxayse luuqadooda masaaridu advance ama uga horumartay soomaalida, luuqadoodu luuqad dowlad system dowlad gashay ahayd way horumartaa. Luuqaduna markay dowladnimo gasho oo saa gasho way horumartaayo maaragtay dee kor bay u qaadantaa. Laakiin hadday iska reeguuraa tahay reeguuraanimada ku jirta ma ogtina khiyaara ereyada ugu badan kitaabka Qur-aanka aan ka helay ee soomaaliga waa ereyada dhammaantood ku tacalluqa beeraha iyo badda, sida bilmetali laxman darayar oo kale ilaahay subxana watacala wuxuu yidhi hilib daraya. Soo maaragtaan yabasa waa qalaylka, waa wixii qalala weeyaan. Waxa kaloo ka mid a radan, macnaha waa radin suurat alacaam bay ku jirtaa. Marka macnaha waxa weeye waxa kaloo ka mid a suurat alwaaqica waidaa rujit alardu rajaa, marka dhulka lasoo rujiyo rujin. Ereyada beeraha iyo xoolo dhaqatadu ee qur-aanka ku jira soomaali asalka halkaas ka buuxaa. Ereyadaana waxaan u xafidnay waxa weeye waqti dheer baynu xoolo dhaqato ahay. Kolka si kastoo laga soo duuba akhyaaray, halkaa waxaa conclusion ku ah ama caddeyn ku ah in maaragtay luuqadaha soomaaliga iyo carabigii hore ay hal luuqad wada ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh intaan kulmi doono waa Sayid Cabdiraxmaan oo idin leh. Asalaamu calaykum.